waxaad ogtihiin baryahan inay joogeen xisbiga mucaaradka wadani maalintee noo yimaadeen madaxda heer gobol ee xisbiga wadani runtii waxay noo sheegeen in guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa cabdiraxmaan runtii ay u imanayaan inay la qaybsadaan baahiyaha jirta ee gobolka ka jira ee abaarta aafaysay iyo biyo la-aantu sidaa darteed ayaan runtii aanu kusoo dhaweynay ixtiraam badan iyo la shaqayn badan runtii aanu samaynay maadaama yahay xisbi qaran aanunu arkaynay in maanta uu la dareen noqonayo bulshada gobolka togdheer baahida jirtana runtii uu la qaybsanayo nasiib darro may dhicin waxaad og tihiin in muddo 4 maalmood ay joogeen intaana ay u joogeen bulshada qeybaheeda kala duwan kicinay kicinayaan iyo dhawaaqay ku dhawaaqayaan dowladda iyo bulshada inay iska hor keenaan taasoo macnaheedu yahay shirar duceedyo mar walba dhawaaqiisu una wanaagsanayn ina soo gaarayay oo ahaa hala dagaalamo ha laga kaco fadhiga maxay ahaateen dowladda ha laga hor yimaado taasina runtii waxaanu aqbalayno ama sidii aanu ka filaynay xisbiga oo aanu moodaynay inuu la noqdo dareenka ay qabaan bulshada reer togdheer ee baahiyaha faraha badan ay ku gadaaman yihiin runtii may noqon sidaa darteed waxaan bulshada reer togdheer aan runtii ugu baaqayaa sidii wanaagsanayd nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo wadajirkooda iyo iskaashigooda ay uga shaqayn jireen inay arrinkaasi uu ahaado oo ay sii labalaabaan xoojinta nabadgelyada la shaqaynta madaxdooda iyo dowladdooda waxaad runtii aad baryahaad maqlayseen ama dhawaaqa ka soo yeelaya nimanka madaxda ah burcu waa la mideeyey ciidis haysa anagu ma ogin burcun horay u midaysnayd dad ehela oo wada dhashay oo isku dowlada oo isku diina oo isku dhaqana ayaa burco degan ma ogin meel cid ku kala qaybsanayd oo iminka xisbiga wadani uu dad ku walaaleeyey runtii waa nasiib darro bahdilaad bayna ku tahay bulshada reer togdheer arrinkaasi arrinkan waxaan leenahay cidda dhawaaqaasi kayo soo yeeraya waa inay ka waantoobaan bulshada reer togdheer dhibka haysta iyo abaarta iyo biyo la-aanta haysata sicir bararka haysta in maxay ahaateen runtii ay la qaybsanayaan laakiin may noqon sidaa darteed ayaanu dee aanu ugu tagnay oo nidhi dee wixii aa wadeen aanu idin moodayna inaa wadeen noqon weyday marka naga joojiya arrinkaa wadaan sidaasay marka ay aan ahayd meesha saanu ku tagnay doob waa awowgay weeyaano maalinta halkay ugu imanayay oo maxay ahaateenay weydiinayay xisbiga inaan maxay ahaateenay fasax u qaadayay maalinta in laysoo kalifay iyo inaan laysoo kalifin horta isaga markhaanti ka ah iyo sidaan u soo dhaweynay laakiin isagu jawaab ma leh doob weeyaan jawaab ma leh isagu abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus